kulankani oo ka qabsamay xarunta komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinka Suudiya saddexda xisbi qaran iyo xubnaha ka tirsan ururada bulshada rayidka. Kulankani ayaa waxa la isku xog wareysanayay qaabkii ay u qabsantay qaadashada kaarka cod bixinta iyo u diyaar garowga doorashada Soomaaliland ee fowdaynu ugu soo haysa dabayaaqada sanadkani. Waxaan halkaasii ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland Abdulqaadir Iimaan Warsame iyo afayeenka komishanka Saciid Cali Muuse iyo komishineerad Kaltuun Cumar Xasan waxayna ka hadleen ujeeddada kulankani. Labadii gobol ee ugu dambeeyay baynu hadda ka soo baxnay daraatu inoo dhammaaday gobolka Sool iyo gobolka Saraag aynu soo gabagabaynay halkani inoo yaalla sanaduuqdii wixii kaalare soo haray nabadgelyaanay ku soo dhammaatay. Final vote list-ka goorma la soo saaraya? Marka bisha October wiigeed horan soo dayn doona si maxay ay transparentana way noqon doontaa waxa kaalare inoo soo haray waxa la qaatay iyo waxa guud ahaan ahaayeen kaalarku. Waxaan markaa alxamdulillah doorashadii waa faiskii saddexaad baan hadda gelaynaa. Faiskii saddexaad farsamo ahaan, aqoon ahaan, diyaar ahaan komishanka uu ka dhan yahay. Kalena yaa idin hoosaasinin oo idin sheeganahay waxbaha ku hadalqabsanina Kenya tan ka dhacday. Wax laslu combergarayo Soomaaliland iyo Kenyana maaha. Waxaanu idin sheegaynaa ma rabo inaan tafaasiil galee doorashada Soomaaliland is more transparent than Kenyan one. Waadxsan tahay, way ka muuqataa, wax ka qarsoonin ma jiraan. Haddii xagga dhibaatada keena wax qarsoon weeye. Laakiin tani intay doonto bay transparent ka tahay kana kaleersan tahay. Hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto in dowladda lala hadlo, hadday noqoto in xisbiyada lala hadlo, hadday noqoto waxyaabaha laga baqanayo inay doorashada dhibaato ku keenayaan inaynu ka sii hadalno. Tii maanta hoos bay u dhacday markaad aragto xagga civil society. Ma jiraan shirar la isugu yimaado sidaynu isugu yimi jirnay ee loola hadli jiray ama dowladda ama xisbiyada loola hadli jiray iyadoo ama la dhaliilaya ama la taageeraya labadaba waynu samayn jirnay. Tii imikama jirto. Horta waa intii la soo celiya. Laakiin siday ku soo noqonaysaa imika inteen halkan fadhida ee ka socota civil society-ga waxaan ogahay xubno badan oo xisbiyada dhexdooda ku firfircoon oo xubno ka ah oo xisbiyada hormara oo campaigners ah. Taas markaa ma waxay noqon doontaa inaad marna civil society-geed matasho marna aad matasho xisbigeed. Taas markaa kama daacad noqonayn. Waa inaynu sideenni hore ku noqonaa oo ururada bulshada waa la yaqaanay roolkooda ay lahaayeen keenni horta waa in lagu noqdaa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay saddexda xisbi qaran waxaana yidhaahdeen komishanka qarankana waan u mahadnaqayaa oo hawl badan soo qabtay. Lixda gobolba hawl ballaaran bay ka soo qabteen diiwaangelintii leh iyo tiikaad qaybintaba. Intaana waan daba soconay waan ula shaqaynay futii meelihii ugu muhiimsanaa baynu ka maraynaa xasaasiga ahaa. Markay qaran iyo xisbi iyo hebel taagantahay qarannimada inayqeysa mushka doorashooyinka waanu aaminsanay inay dhexdhexaad yihiin cidda iyagu soo igmadaana waanu aaminsanay inay dhexdhexaad tahay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii ka socday ururada bulshada rayidka iyagoo halkaasi ka soo jeediyey tala soo jeedin. Mashaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.